odayaal wax garad salaadiin shirkad ku qabtay xarunta deegaanka ee magaalada Jijiga kana soo jeeda gobolka Faafan gaar ahaan degmada Harawo ayaa si weyn soo dhaweeyay isbeddelka ka hana qaaday dalka iyo deegaankaba waxaana sheegay in isbeddelka deegaanka hana qaaday yahay mid ku yimiday rabitaanka shacabka deegaanka Soomaalida markii hore Ilaahay baa mahadle kun jariyanka badan baa Ilaahay baa mahadle Ilaahay waxa mahadle dawladda Itoobiya inoo magaranaysa inoogu sameeyay isbeddel cusub oo uu hoggaaminayo Abiy Dr. Abiy uu hoggaaminayo Ilaahay waxa mahadle isbeddelkii ilaa heerkii loo soo dhaadhiciyay oo balaayadii haysatay naga dul qaaday nooguna soo bedelay Mustafa Muhammad Ilaahay sa mahadle markeedii koobaadna waxay la baxeen baahid oo magac ay bixiyeen baba horta magac asalkiisa ilaa haddii la hadna ajabiya hayo dulmadiid buu ahaa isbeddelka ka dhacay Itoobiya hoggaaminayo ra'iisul wasaaraha Itoobiya aad baan ugu faraxsanahay marka labaad madaxweynaha isbeddelka ku yimid ee dulmadiidka Mustafa Muhammad Umar oo hoggaaminaya kilalka aad baan ugu faraxsanahay hoggaamintiisa marka koobaad horta isbeddelka guud ee dalka ka dhacay waan soo dhaweynayaa mar labaad isbeddelka ka dhacay dawladda deegaanka Soomaalida ee Mustafa Maxamed uu hoggaaminayo dulmadiidka ahayd aad baan u soo dhaweynaynaa boqolkiiba boqol si kaliya laabaan u soo dhaweynaynaa geesta kalena waxay cabasho ka muujiyeen qaabka loo soo dhisay maamulka cusub ee degmada Harawo waxayna sheegeen qaabka saami qaybsigu uuna ahayn mid ku habboon qaabka loo soo dhisay waxayna xukuumadda ka codsadeen in xukuumadda deegaanka Soomaalidu ay dib u eegto dulmadiid baan nahay anaguna dulmadiid baan nahay sharci kuwii dulmanaa baan nahay maantana waan dulmanna waxaan ku dulmanahay degmooyinkii la dhisay oo ay koob ka tahay degmada Harawo intaan la dhisay ka hor waxa la dhisay kelilka kelilka markii la dhisay awrka dhan baa laga raray dhinac buu ka raraa waxaan u aanaynaynaa dawladda oo aan aqoon buuxda u lahayn qabiilkan ka soo jeedo ah beelaha Habar Cafaan oo 12 beelood ka kooban wax allaala wax kelilka laga soo daray haba yaraatay ma jirto balse markii la ogaaday waxaan waxa lana yiri baa ahayd haddii tan sidan u dhacday waxa la idinka sixi doonaa dhinaca degmooyinka degmadiin halkii uun baa laga dhisay halkii uun baa laga dhisay arrintaasi dulmi bay nagu tahay degmada Harawo kuwii jeelka ugu dhintay baa nahay raggii hore dadka leenayay ay ku xidhxidheen baa nahay waaga dhaweydu la sii daayay ragga maanta haystay xaggee ku maqnaayen kolkeena lagu leenayay kolkeena xidhxidheen xaggee ku maqnaayen dee mudane madaxweyne waxaan kaa codsanaynaa oon kol iyo laba iyo saddex iyo in ka badanba kaa codsanaynaa in arrintan hoos loo dhaadhaco ilaa xad aad soo aragto aadna timaado aad jawaab buuxda naga siiso taasan ka codsanaynaa marka saddexaad anuu waxaan ahay magacaad la yidhaahdo Dudul Cismaan beesha Jibriil Yunis 2 jilib bay ka kooban tahay 2 jilib ee ka koobanahay waxaa la kala degaa degmadu waxay ka kooban tahay 3 santar iyo 13 gobole 3 santar 2 santar oo kamid ah ayuu dadka ayagu degaa qabiilkan ka soo jeedi waa gogtii Laylakaal sidaa darteed annagoo sidaasa waxaa dhacay dulmi lagu dhisay jigjiga waxaan mar labaad ku celinaynaa in cabashadeedo aad loo eego hoos loo dhaadhaco madaxweynuhu dadka dulmi diidka ha u arko waa hal jilib oo Reer Maxamuud Yunis la yidhaahdo waxa degmada lagu soo sharaxay haddii aan u bayro xagga cabashooyinka waxaanu nahay beesha Faarax Yunis ee degta degmada Harawa qabiilada ugu ballaaran baan nahay ee Harawa degan qabiilkii dhibta ku soo gaadhay ee xukuumaddii hore Naasiga Maxamuud Cumar ay ku laysay ee iminka meydkaygii ku maqan yahay ee maatidayadu ku maqan tahay ee mooradayadu ku maqan tahay ee dhacan ee dulman baan nahay cid maanta sida aanu cadeelanahay u dulman nahay nala dulman waxaa jirta beelweynta Habar Cafaan iyo Jibriil Yunis oo qayba Maxamuud Yunis oo kaliya ka xaafad ahaan 3 isku abtirsiino adeer ina adeer isku wada ah ayaa isa soo magacowday waxba Habar samarun kama ayna siin siiba marka xagga Faarax Yunis loo weecdo dee dulmi gaar aan qabnaa dee waxaan ku codsanaynaa dawladda xaqa ee xaqiiqda raadinta maanta u socota inay xukuumaddu hoos u foorarsato inay hoos u dhaadhacdo in xaqayaga hoos ay u eegto oo dulmiga Harawo ka dhacay siiba ay hoos u eegto waxa weeye wixii shalay madaxweynuhu ku yimid baa horta halkan nagu helay waxa weeye beesha aan ka mid ahay
ee beelaha Jibriil Yunis ee Aadan Yunis ama Aadan Dheere nin walba sidoo u yaqaano waxa weeye 27 sanadood ee iyaha dhig waddanka ay haysatay wax xil qashin xaadhan kamaana noqon xaqna waxaan u leenahay inaannu xuquuqdii aanu ku lahayn waddanka ka helno haddii waxaan ku qosnaynaa intaan dib kali meesha imanin in xaq iyagana aan helo cid walba xaqiiqa ay hesho cida xaq saa'ida doonayso xaqiiqi aan ahayn dowlad la arki doona dowladda ma diideyno hoggaaminta sare waan geynay dacwadahayga way horsaalaa xafiiska madaxweynaha way taala madaxweynaha bulshada u dhiran waxaan ka codsanaynaa ee 4 saacadood u soo jeeda u taagan inuu cabashadeeda hoos u eego degmada Haare waa waxa galeysa xaalad madow adii aan laga gurmanin xaalad madow oo bulshada weyn deggan eenan ahayn beesha kaliya ee Maxamuud Yunis oo dhan ficil iyo gelinaysa kala burbur waana degmo xaq u leh in loo gurmado bulshadeena la badbaadiyo laga badbaadiyo dhibaatooyinka dowlad deegaanka hore soo maray kale intuna ka bilaabin laga badbaadiyo u baahan weeyaan waxaan leenahay dhinac kararanka dhinaca laga raray halaga ayn dawladdu hoos hawdeydo hana u fiirsato gudiga dib u suuxidana ha ku soo dartaan leenahay waxa kale oo ka hadlaya dib u urashadii way dhamaatay waxa jira xubno dib u urasho lagu keenay xubnahaana waxaan doonaynaa in la hoos loo dareeyo iyagana Cabdiraxmaan Buux TV Star magaalada Jigaacsmada deegaanka Soomaaliya